maalin wanaagsan inta ay maalin u tahay, habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay. waa idin salaamayaa dhammaan saaxiibaday meel walbaad iga daawanaysaan. waa Hoob Abuukar. maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qeybsado mowduuc yar oon u arkay in xal u tahay bini aadanka iyo isla dhaqankiisa. waa aayad ku jirta kitaabka quduuska ah oo dhahaysa u sameeya kuwa kale sidaad jeceshihiin in laydiin sameeyo. aayadan waa aayad aad iyo aad ii soo jeedatay oo cajaa'ib leh. waxaana u arkay in ay tahay mid xal u ah bini aadanka oo dhan. waxa aan intaanan masiixiyadda soo galin waxa aan barbar dhigay oon ku fiirinayay erey aan horey u aqaanay oo ah sida kuwa kale idinku sameeyaan ku sameeya. marka aan labadaas isbarbar dhigay mid waxaan gartay inay nolol tahay oo xal ay u noqon karto bini aadanka iyo isla dhaqankiisa. midda labaadna waxaan u arkay in ay keeni karto cadaawatinimo sii soconaysa, inay keeni karto jacayl la-aan, aarsi iyo xumaan. marka aayadan aan fiiriyey oo ah u sameeya sida aad jeceshihiin in laydiin sameeyo, waxaan ka fikiray marka aniga maxaan jeclahay in lay sameeyo. aniga waxaan jeclahay in lay wanaajiyo. aniga dadku waan wanaajinayaa. aniga waxaan jeclahay inaanan lay xaman. aniga dad ma xamanayo. aniga waxaan jeclahay inaanan lay dilin. aniga dad ma dilayo. aniga waxaan jeclahay in been lay sheegin, soo aniga been ma sheegayo. aniga waxaan jeclahay markaan dhibaataysanahay in lay caawiyo, soo anigana dadka ayaa caawinaya. aniga waxaan jeclahay marka aan xanuunsanahay in lay yimaado oo xanuunkayga layla qeybsado. anigana sidoo kale aan sameynayaa. aayadan inta aadan dhibaato geysan ama inta aadan aarsanin ama xumaan aad kuwa kale u geysanin, adiga naftaada ayaa isfiirinaysa oo wax walba oo aad jeceshahay naftaada in laguu sameeyo inaa adiga bilowdo oo kuwa kale ku samayso. haddii bini aadanka adduunka joogoo dhan ay ku dhaqmi lahaayeen middan oo ah qof walba oo u sameyn lahaa qofka kale waxa uu jecel yahay in naftiisa loo sameeyo, dhibaato ma dhici lahayn. qof dhibaato ku sameeyey lama arki lahayn, because qof walba wuxuu ku dhaqaaqayaa ama action uu ka sameynayaa sida uu naftiisa u rabo ayuu mar walba kuwa kale u sameynayaa. laakiin haddii dadka waxay igu sameeyaan aan aniga ka aargoosto, nolol ma keenayso, dhimasho keenaysaa, baaba ay keenaysaa, cafis la-aanay keenaysaa. laakiin midda tan waxay ina baraysaa in aan u aragno bini aadanka kale sida nafteenna aan u aragno. bini aadankao dhan ilaaha abuuray. bini aadankao dhan waa sancada ilaah uu gacantiisa ku sameeyey. so qof naf ka dheer ma jirto. qof walbo bini aadanka adduunka ku nool baahida ayuu qabaa oo isku mid ah. waxaan ka wada waxay tahay qof walba wuxuu jecel yahay inuu nabad helo. qof walba wuxuu jecel yahay in la wanaajiyo. qof walba wuxuu jecel yahay markuu dhibaataysan yahay in la caawiyo. marka waxay ku imaan kartaa oo waxaasoo dhan waa aniga marka aan iska bilaabo oon dadka kale u sameeyo sida aan jeclahay in lay sameeyey. waxaan u arkay marka aayadan inay xal xataa u noqon lahayd wadankayga dhibaatada ka jirta. haddii qof walba oo Soomaali ah uu u sameyn lahaa qofka kale sida uu jecel yahay naftiisa in loo sameeyo, dhibaato maba dhici lahayn.
bini aadanka kale marka aad fiirisid baahida uu qabo waa baahida aad adiga qabtid. bini aadan kasta baahi wuxuu u qabaa inuu nabad iyo xasiloonaan helo. bini aadan walba baahi wuxuu u qabaa in la wanaajiyo. marka inta aad dadka kale ka filan lahayd, bal adiga dadka wanaaji, bal adiga dadka kula hadal hadal macaan ama wanaagsan, bal adiga dadka ha dhibaataynin, because sida adiga jeceshahay in lagu sameeyo ayuu qofka kalena jecel yahay. waxaan jeclaan lahaa dad badan oo dhageysanaya inta qof kale aan la fiirinin in anaga nafteena iska bilaabno. qof walba hadduu ereygan maqlo oo asaga isku dabaqo ama asaga uu sameeyo, inuu u sameeyo qofka kale waxa uu jecel yahay. marka uu action sameynayo oo qofkas oo bini aadan uu kasoo horjeedo uu ka hadlayo, waxa ugu horeeya uu ku fikiro inuu yahay ma jeclahay aniga inaan sidan la yiraaho ama laygu sameeyo ama lay xumeeyo. maya, haddaadan jeclayn dadka ha ku sameyn. marka intan yaraan jeclahay inaan idinla qaybsado. dhammaan waxaan idinkaga tegayaa nabad, farxad iyo jacayl. mar walbana inaan ku dadaalno wanaagga. waddankeena ku dhismi karo, gurigeena ku dhismi karo, bini aadankoo dhan. ma aha only inaa ninka qofka Soomaaliga aan u sameyno, laakiin qof walba oo bini aadana oo ilaahay sameeyey inaan u sameyno. ilaahay asaa abuuray qof walba oo bini aadan oo dunidan ku nool, hadduu yahay maskiin iyo hadduu yahay madaxweyne. kullina waa isku naf, waa isku si. laga yaabay jirka in dadka ay ku kala duwan yihiin, kalarka ay ku kala duwan yihiin, laakiin baahida bini aadanka qabo way isku mid. markaan fiirinayno bini aadan kale aan ka fikirno nafteena. qiyaas ha u noqoto, miisaan ha u noqoto nafteena. so waxaan idinkaga tegayaa in qof kasta oo imaqlo aad isku daydo xataa hal mar marka aad qof kale la macaamiloonaysid ama aad la dhaqmaysid inaad u sameyso sida aad jeceshahay in lagu sameeyo. kulligiin mar kale waa idin salaamayaa. waxaa idin leeyahay kulan dambe. rabbiga ha idin barakeeyo. bye.